عدانتا الله وهي عدانتا الله وهي عنها صافي قوي ضيلسة وضيلسة حسبنا الله ونعم الوكيل فيكم يا ورتي صبح قوى ليه انك استوصب سليد لقو داري سيدا سالك اقيبني مع سليد ايسان ود ارسان ايساون وصبح سبحان الله لا اله الا الله حبك قريد ميسي بركة تدك قاربا نوعا استعمالا وحنو لنا حسبنا الله ونعم الوكيل ملب صافية وفيرسو تدك قاربا سيدا سمي يا الهي بنو كما قال حسبنا الله ونعم الوكيل waxa ku jiray halkan sonkor la fadhiisay malab yar uun baan dhakada kaga dareyna subhanallahi la ilaha illallah wala isku qasaya dursanaysa urti malabka ka ureysa haqiiqatan marka dhadhamisidna dhadhankii malabka kala ku ureya hasa ahaatee waxa fadhfadhiye halkani waa sonkor deetar waxa lagu leeyahay waa malab saafiya waa malab imika shinida laga soo saaray waa right now ايبسو وجبن يهي كذا وكذا اتقوا الله ايها الناس اتقوا الله الهي كبقو سنكر اياد ملب كيقدر اياد كودرتي سبحان الله لا اله الا الله ونسال الله السلامه ايوه سيدا سو كله وفيرسو واحد دهيسا هل لي تيرو عانايسي دي ترى عاقداس او عانا كو جرا بو كو ديبيها وعاقد بيها ما ركتي انت بدن لو عبو waa hal litir baa laga geybinaya xaqiiqdu waxa weeye hal litir maaha waa 750 ml taasoo macnaheedu tahay halkii litir waxa ka dhiman 750 ml baa ka dhiman marka hal litir oo caana buu saaka geybinaya subhanallahi la ilaha illallah wa nasallahu salaamata wal aafiya waxa ka maqan maxay in badan baa ka maqan oo miisaankii ayaa khiyaana ay ku jirtaa ilaahay subhanahu wa ta'ala haynaga aqbal waayahay waxaan kaloo maaragtay marka sharaabka la sameeyo ama cabitaanka koobka waxaa lagu darayaa xumbadan dusha sare intaa sare oo dhan wada xumbo intaa hoosana biyihii ama cabitaankii baa ku jira waa da nooc min alkhiyaana waa nooc kamida khiyaanada subxaanallahi la ilaaha illallah in aad qofkii wax ka gadanayay aad xumbo ka iibiso waxaad dhahaysaa kabob subhanallahi la ilaha illallah mise meesha xataa kabob ma gaadhiso bal koobku intuu leeyahay subhanallah xataa soomaalidu qiyaas ma laha koobka qofka cabitaanka loogu shubayo intuu leeyahay ma 200 ml ba ma 1/2 litr ba wuxuu yahay male sharaab igu shubu ma dhahaysaa lacag ba laga qaadaya xun ba laga iibinaya koob gaaban mid dheer allahu aclam سلامات نسأل الله السلامة والعافية أيه. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كسر دو هذا موقال كولا ليالوان إذا كنت ستهنو قار كميدا وحيالها خيانة دل قولك عو حق باع مشترك أما قناع سيقا مركا لقو الرميو أو خيانة سي أي تهين ميزانك إيا ميزيد الله استمام مريو قال الله تعالى إلهي وحلي ويل للمطففين وحهوك يهلاقو سقناد المنطففين تا الذين إذا اكتالوا على الناس يستوفون وإذا كالوهم أو وزنوهم يخسرون ألا يظن أولئك أنهم مبعوثون ليوم عظيم إلهي وحكو الرمي قوم مركي سوق تغان يوح سوق دانيان سوق ما يسترتو وحوده تدك السمركي كي يبينيان أيهو خساري ميسانكا إيه ميسيدا وخيانا كلكعا oo waxaan kiilo dhameystirnayn kiilo kaaga iibinaya waxaan litir ahayn ku dhahayo waa litir waxa kala soo hoos galaya mudafifinta ee dadka isku dara caanaha iyo biyaha dadka isku dara sonkorta iyo malabka dadka isku dara subaga iyo marka saliida waxa kala soo hoos galaya waxyaalo kasto oo khiyaano ah oo ganacsiga ku saabsan maradii nylonka ahayd ee lagaaga iibiyo mara cudbiya waxa soo galiya loox looxii casa iyo looxii cadaa oo la isku dhex daro waxa soo galiya waxyaalo badan badan oo aad iyo aad u khiyaano badan
oo ay ka mid yihiin xagga raashinka oo kale oo waxaa ka mid ah xataa sambuus khaldan oo laga iibiyo waa uu nooc khiyaanada ka mid ah oo lagu dhahayo waxaa lagu guray hilib ama hilib geel baa lagu guray waxaa lagu gurayna waa taharo iyo seedo walaciyaadu billaah waxyaalo noocaasa baan rabay inaan tusaale idinka siiyo walaaliyaal bal qaabka bulshadeenu waa iminka u dhaqanto iyo khiyaanada ay sameeyaan si ay uga baraarugaan ayna u ogaadaan waxyaalahaas inay yihiin waxyaalaha xaaraana idinkuna aad ugu baraarugsanaataan in khiyaanada noocaas haddaad aragtaan aad gacan iskaga qabataan waayo munkarka iyo xumaanta wuxuu nebigu dhahay calayhi salaatu wasalaam qofkii arka ha ku qabto gacantiisa gacan bira ayaa la iskaga qabanaya